بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا مركلة إيا 10 كلا وكو سابسان برشادة لغة سويدشكا. marka hore luqadda Swedishku waxay kamid tahay luqadaha loo yaqaano Latinoska runtiina waa luqad soo jirtay muddo dheer isla markaana qoran waxay luqadan leedahay guddi ilaalisa oo la yiraahdo guddiga akademiyada ee Sweden waxaana runtii diiwaan galiyaan waxa luqadan ku soo kordha iyo waliba erayada luqadan si dawargo ay isticmaalkeeda haddaba marka hore bal waxaynu eegi doonaa sida furaha waa luqad kasta waxay ku bilaabantaa xuruufta Swedishka sida loogu dhawaaqo ayaan marka hore eegi doonaa bal waatan dhageysi haboon waxaana ogaataan in xarfaha qaar marka lagu dhawaaqayo ay aad isugu dhow yihiin balse waxa jira farqiyo yar oo kala duwan oo lagu kala saaro dhawaaqooda haddii aad ku celceliso waad la qabsanaysaa ku dhawaaqistooda A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Å Ä Ö intaas haddii aynu kaga nimaadno ku dhawaaqista sida loogu dhawaaqo shibanayaasha iyo shaqalada luqadda Swedishka cashirka xiga waxa uu noqon doonaa bal waxyaabaha muhiimka ah ee la isticmaalo maalin walba ama aad u baahan tahay inaad barato qofka luqadda Swedishka barashadeeda ku cusubina marka hore waxa uu maleynayaa inay tahay luqad aad iyo aad u adag balse haddii uu dhex galo dadaal badan sameeyo haday noqoto dhageysi qoraal iyo akhrisba waa hubaal qofkaasi inuu guul ka gaari karo barashadeeda cashirka xigay intaynu ku kulmi doono waxaan idin leeyahay insha Allah wayno kulan dambe haddii aad ku cusub tahay channelkan fadlan subscribe garee si aad ula socoto casharada dambe iyo hadba wixii cusub ee aan soo gelin doono